بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتورياليز يو عشر دي ان اس كيو ال كا عشر كي لباد عشر كان عشر كهري وحن كسو قادن اي هردع كسابسن وام حي اس كيو ال كي يو داتا بيس محال دها وحياو بدن ايان كاقا سو هادل لي وحاو ينو تاقنا داتا ديفينيشن لانجويج محال دها ان حدي اد عشر كان ان كل عصوب تاهي عشر كهري سو داو سي اد وحبدن وصوف احمتين مركا waxaan ka soo hadalnay syntax rules-ka sida qaab qoraleedka SQL-ka marka syntax-keeda ama rules-keeda muxuu yahay tusaale badan aan ku soo kala dhigdhignay parties-ka ee ka kooban tahay statement-iga waxaan ka soo hadalnay concepts-ka basic-ga ah waxyaabaha SQL-ka inuu yahay relational database table iyo rows waxa la dhahay inay jiraan muhiimadda iyo waxyaabahaas ka soo hadalnay xitaa relational database-ka waxaan ka soo hadalnay een kan waxa uu ino taagnaa marka waa maxay data manipulation iyo data definition waxa la hayaa jira marka data definition waxa uu yahay maadaama aad marka aad database sameeyneysid een wili qoridi queries maanan galin laakin hordhici ayaa ino socda een cashirka aan ku xigana waxaan sameyn doonaa inaan soo dejisano dhamaan software-rada oo baahanahay waxyaabahaas laakin data definition maxaa la dhahaa marka DDL Data Definition Language is used waxa loo isticmaalaa for defining and managing the structure of database. Marka aad database ka sameynaysid, waxa sameynaysaa handahay table list ayaa la sameynaa al create greena. Table listkaas marka aad create greenaysid, iyo marka aad tirtiraysid, iyo marka aad wax ka bedelaysid, it means waxaad ka hadlaysaa structure-ka database-ka. Waxa soo dhan marka aad ka hadlaysid ama nidaamkaas command list-ka loo adeegsado, ayaa waxaa la dhahaa data definition language ayaa la dhahaa. Data definition language is used waxaa loo isticmaalaa for defining in lagu qeexo and managing sidoo kale lagu manage kareeyo structure-ka qaab dhismeedka ee database-ka. Oo laga wado it deals with waxay la macaamishaa database schema ergan schema waxaa loo adeegsadaa marka aad database sameynaysid qorshaha guud aas aa macnaha rabtid inaad database-kaaga ay rabto inuu u muuqato table iska inta table oo database kaaga ila hanayso table iska sida ay relationship u sameynayaan sida loo organize gareynayo waxyaabaha soo dhan ayaa schema la dhaha marka qorshahaas ama plan-kaas guud aad dejinaysid so data definition ka marka waxa la macaamisha database schema ay la macaamisha marka table sameynaysid marka table ka muxuu aha wax ka bedelaysid waxyaabaha soo dhan command iska aad adeegsanaysid ayaa waxa la dhaha ama lagu magacaabo definition in yihiin oo datadii ayaa definition ka ama structure ka database ka ayaa wax ka bedelaysa wax ku sameynaysa operationada marka la adeegsado waxay tahay marka creating waxa la create gareyna ama altering waa command loo adeegsan doono arki doona casharada markaan guda galno ama wax laga bedel lagu sameynaa ama delete lagu sameynaa oo la tirtiraa database objects ka sida tables ka ama views ka ama indexes ka ama schema-da tusaale example iskaan waa command la adeegsanayo marka table cusub sameeyneysid sidoo kale create table ayaa leedahay marka table-ka wax ka bedelaysid inuu hore u soo sameeyay table hore u sameeyna marka wax ka bedel ku sameeyneysid alter table ayaa isticmaalaysa table-ka marka iska tirtiraysid drop table ayaa leedahay create index waa index marka la sameeynaayo waxyaabahaas oo dhan waxay u taagan yihiin ama command-iska loo adeegsado marka definition-ka laga hadlayo data definition-ka mid kale waxa jirta marka iyadana data manipulation la dhaho oo tan hortaada ka muuqata waa data manipulation data manipulation ka waxa ay imaataa marka data definition la sameeyo data definition ka horeeya dabcan table key wixii soo create gareysay waxa rabta marka data inaa gudaha geliso table ka datadaas gudaha marka gelinaysid nidaamkaas ayaa waxa la dhahaa data manipulation ayaa sameeyaa data manipulation language is focused on waxay diirada saartaa wa focused on waxay diirada saartaa manipulating data stored oo ku keydsan database ka oo la hadii la sii fasiro it deals with waxa la macaamisha idana retrieval in data di aso akhrisid ama insertion aku sameysid data ina table kaas gelisid ama update aku sameysid data hore u jirtay ama a deletion ku sameysid data di hore u jirtay aad tirtid en aya nidaamkaas waxa diirada saarta data manipulation data manipulation wax kala ma ahan waa nidaamka datada macnaha waxa diirada la saaraa ama looga hadlaa table ka wixii ku store gareysan waa data dabcan
operation iska la sameynayna waxa uu yahay select oo kala hada retrieval oo kala marka la rabo data in la soo akhriyo kala select la isticmaala oo hada example iska aan ku arki doonta waa commandiga een add marka sameynaysid oo data ku dareysid table-ka insert la adeegsan doona marka table-ku wax ka bedelaysid modification ama modify ku sameynaysid update ayaa la adeegsan doona operation iska operation ka remove oo kala markii data wax laga bixinayo oo kale delete ayaa loo adeegsan doona een dhamaan database ku wixii ku jira marka oo saas ah muxuu aha table isku store gareysan ayaa saas ku sameynaysa marka nidaamka operation iskaasi operation iska dabcan command iska la adeegsanaysa select iyo insert iyo update iyo delete iyo waa command iska loo adeegsanayo marka aad managing ama manipulating data stored in the tables nidaamkaas oo loo yaqaan database manipulation data manipulation language loo yaqaan law marka waa inaad kala fahantid marka data manipulation language iyo data definition language haddii aan fahmayna data definition language inay horeeso marka ugu horeeso datadii ina qeexdid ina table iska sameysid create gareysid wax kale ma ku sameeyso data ma gelinaysid marka inta joogtid ogow data definition ka marka adeegsanaysid create table alter table drop table waxa soo dhabarka dhahiisid ma create gareynaysid ama data ma gelinaysid table ka dhaxdeysa laakiin waxa sameeyneysa structure key table ka ayaa sameeyneysa definition key table ka ama definition key database ayaa sameeyneysa laakiin data manipulation ka waxa laga wadaa idana marka table iska data ku dareysid ama ka bixinaysid ama ka titiraysid ama data da soo akhrinaysid ayaa data manipulation la dhahaa labadaas nidaamna waa inaad kala fahamtid marka waxaanu dhan fahmi doontaa marka practically aan qoreyno marka queryska en waxa ugu dambeeya database management system hadda waxaan ka soo hadalnay inaan data definition waxa la sameeyneyno inaan data manipulation ka hadleyno rules SQL ki waxaaba sa ka soo hadalnay waxaan rabnaa marka inaan qorno queryska inaga qornaa rabnaa laakiin sidee marka intaan qorin queryska maxaa loo baahan yahay waxa u baahan tahay wax la yiraahdo DBMS DBMS waxa uu yahay database management system a database management system or DBMS loo soo gaabiyo is a software wa software that enables kaasu u suurtageliya users ka to interact with database user ka si uu ula falgalo database da ama data da store gareysan waxa uu u baahan yahay software u dhaxeeya marka user ka ama client ga iyo database ka u dhaxeeya software kaas ayaa waxa la dhahaa DBMS hadii la fasiro wax kale ma aha database management systems system yada lagu manage gareeyo database ka way badiyihiin marka mararka qaar ta waxa arki doonta RDBMS ku la dhahay oo R lagu hormarna R tan wax kale ma ahan waa relational databases ka kuwan MySQL ki waxyaabahan la xiriirto aan ka soo hadlaynay ashirka kuwad aan ka soo hadlaynay relational database ka kuwaas ayaa management system ku waxa la dhahaa RDBMS la dhahaa it provides marka waxa uu siiya marka waxa uu sameeyaa ama uu ku siiya an interface ayuu ku siiya interface tabaan interface Soomaali kale uma hayno laakiin hadii aan fasirro interface kan waa macnaha tusaalahaanu kale meel aad ku shaqeyn kartid oo kale oo aad wax ku qori kartid ama wax ku kala bedeli kartid oo qofki userka uu isticmaalayo ayaa interface inta badan la dhahaa for creating marka interface kaas oo aad ku create gareynaysid ayuu ku siiya ama aad ku keydinaysid ama aad kala soo bixisid oo retrieval aad ku sameynaysid ama updating aad ku sameynaysid ama aad ku manage gareyn kartid dhammaan data-da in a structured manner qaab structured ah oo nidaamsan oo qaabaysan database software ka marka database management software ka kaalintii samaynaysa asag hore u soo sheegnay waxaan dhahnay DBMS ka actis waxa uu matalaa as an intermediary inuu dhexdhexaad ka noqdo between the database and the users or application is ama hita applicationada database la hadlaa ugu database ka management server ka waxa qoreysa adiga queries ayaa qoreysa queries kaas aad qoreysid waa arki doonaa dabcan sidoo u shaqeeyo markaan ka hadlaynaa arki doonayaan ka hor dhicin marka database ka ay iyo users ka iyo applications ka ayuu u dhaxeeyaa marka DBMS ka ensuring marka waxa uu xaqiijinaa efficient and secure data management in loo sameeyo qab amni ah oo waxtar leh systems ka lagu manage gareeyo database ka popular ka ah macaanka ah waa MySQL ka oo aan isticmaali doono casharadan anaga MySQL ayaan isticmaali doonaa
ان ريليشنال ديت بيس كو طبعا وحنا كهلا هذا ريليشنال ديت بيس كان كهلنا بوست كريس اس كيو ال جيرو اه ان سيستم كلو او اه ديت بيس مانجمنت سيستم اس كيو ال اي جيرو اس كيو ال سيرفر جيرو ان اوراكل اي جيرو ان انت سو دن وا بوبولار ديت بيس مانجمنت سيستم اس كمرك اما دي بي ام اس كا سيدو مرك دي بي ام اس كو شقيا هاو دي بي ام اس وركس وطبعا وحياه بدن ايو سميا انغه وخا كسو قات وحياه او مهمسن كليا ارتينا فهمتيد مرك كو ود وحان دهناي وخا او كوسينا يوزر انترفيس ايو كوسينا يوزر انترفيس يوزر كمال او كولا فالغلو ان دي بي داتابيس كا اما دي بي ام اس كا اما انترفيس ير او يوزر كا او اسغا ان كوماند ليسكيسو كو قورن كارو اما او graphically interface كده معانا وحيو كلا بيحي كرا graphical user interface انو كسيو GUI اما انو كسيو command line interface او command ديس استعمالي سيد shell او كلا ناسو قادتو كلا استعمالي سيد اما او كسيو كلا application programming interface API سيد احداث بقابو كسين كرا DBMS كمركا interface ايو user كسيا interface كاس مركا وجيتو دي بحيو هاي وحيو كو اقلانا مركا اما communication analysis sameysid DBMS isaga communication analysis sameysid ayuu ku ogolaanaa marka aad marka interface kaas uu ku siiyo ana query processing ayuu sameynaa queries ayaa ku qoreysa waxyaabo ay request gareeyneysa and DBMS ka select oo kale tusalahan oo kale table kaas data kaas ka soo saara ayaa leedahay intaas ayaa qoreysa isaga marka waxa uu sameynaa query processing marka user ka query uu soo gudbiyo DBMS ku wuxuu kala dhigaa u falanqeynaa query kaasi wuxuu fahmaa waxa query-ga user-ka uu rabo ee maxay tahay ka badina waxyaabo badan ayuu falanqeyna queries-kaasi ee in ay saxan yihiin waxyaabaha uu u jagareena ka badu waxa uu sameeynaa query optimization user-ka query-ga uu soo gudbiyay marka uu process gareeyo waxa uu optimize gareeyna execution plan waxa uu dhahay uu sameeynaa inuu ee query-ga execution ku sameeyo oo shaqeeyo isaga marka wuxuu adeegsanaa استراتيجي او غارا يو الجوريثمس اسغه او ليهي سي او داتادي مانيبوليت او سميه اما ان داتا ريتريفال او كلادي لو باهي هي نظام كو او فيعن داتادا او سو ساري كرو انو سميه marka وجيديديس نو waxaa u yahay inuu minimize ku sameeyo waqti badan isan ka qaadan resource badan uu ka qaadan waxyaabahaas ayuu asaga query optimization ku sameeyna kadib waxaa u sameeyna accessing the data actual data ee ku store gareysan storage ka ayu access gareena oo kala soo baxa data di en markaas ka badan waxa user ki uu soo gudbinaa marka en data retrieval ayu sameyn kara ama modification oo data di wax laga bedelo ama in muxuu aha data di lagu soo saaro security gana waa uu enforce gareya oo amniga data da siina masuul ayaa ka saarno waxa uu jagareena qofka user ka ah ama client gaan waxaan isticmaalayo yaa waay ayu jagreena authentication and authorization waxa la jagreena authentication waxa waa marka user kan uu access gareenaayo data database kan waa in la ogyahay user kan who is user kan inuu macnaha authentication haysto kabaadi authorization ayu sii jagreen kara oo ah permission ama fasax ma u haysta user kan in data dan ama waxan nidaam kan inuu isticmaalo file kan inuu access gareeyo permission ma u haysta in waxa badan ayu markaasi qabta laakiin inta ugu muhiimsan ka soo qaatay hadda marka inaga ashirkan hordhici in inta ugu muhiimsan waa ka soo aragnay waxa rabnaa inaan la falgalno database ka marka inaan install gareyno software-adi waxa u baahanahay marka soo dejisaneena MySQL saa sheegney waxaan ku shaqeyn doonaa MySQL ayaan ku shaqeyn doonaa oo Babula DBMS kan hadda anaga qaybtan koowaad ka MySQL labisa ayaan ku shaqeyn doonaa dabcan syntax ka waxyaabo badan ayuu waxyaar ayuu ku duwan yihiin maahane nidaamka database way kala sameeyeen inta badan marka MySQL ka ayaan soo dejinayna MySQL ka sababta uu soo dejinayna waxay tahay waxa rabnaa MySQL ka marka database management system kinu noo qabta shaqadiisa marka wuxuu nasiina server oo datadii aan ku store gareeyno sidoo kale waxa uu nasiina interface ayuu nasiina oo aan kula falgali karno server kaas kula falgali karno nidaamkaas dhan ashirki xiga ayaan ku sameyn doonaa كان ماشي يا قسمنا بالله التوفيق.